kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka SSTV ee subaxnimo qodobadaad ku maqli doontaan waxa kamida konton iyo lix maalmood kadib markii la sameeyay lambarka gaaban ee 991 ee booliska Soomaaliya guulihii laga gaaray kooxda al-shabaab oo sargaal qaramada midoobay ka tirsan ku dishay magaalada Gaalkacyo lafta gareen oo halis ugu jira in uu xilkiisa ku waayo Mukhtar Roobow iyo waliba madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam oo booqday suuqyada kalluunka ee magaalada Kismaayo. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka SSTV subaxnimo, waxaana idinla socodsiinaya aniga Noor Maxamed Abdi. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabay khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaana bilowday isku day xilka looga qaaday madaxweyne lafta gareen. Madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed lafta gareen iyo gudoomiye Shariif Sheekhuna ayaa khilaafkoodu waxa uu salka ku hayaa xariga Mukhtar Roobow Abu Mansuur oo ay gacanta ku hayso hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ku eedeeyay madaxweynaha in uu kaalin ku lahaa xariga Roobow, wuxuuna amray in uu si degdeg ah u soo daayo, isagoona sheegay in xarigiisa ay iska kaashadeen madaxweyne lafta gareen iyo wasaaradda amniga Soomaaliya. Lafta gareen ayaa ku gacan saydhay codsiga gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxa uuna iska fogeeyay eedeymaha loo jeediyay isaga oo ku adkaystay in uusan wax kaalina ku lahayn xariga Mukhtar Roobow. Shariif Sheekhuna ayaa waxaa la safan xildhibaano iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ee taageersan Mukhtar Roobow Abu Mansuur, waxa ayna wararka qaar sheegayaan in laga cabsi qabo in mooshin laga keeno madaxweyne Cabdulcasiis lafta gareen. Xubnahan ayaa rumaysan in lafta gareen uu awood u leeyahay in uu madaxda dowladda Soomaaliya ku khasbo in ay soo daayaan Mukhtar Roobow, iyaga oo sheegay in haddii lafta gareen uu xidhiidhka u jaro dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku khasban tahay in ay warkiisa maqasho maadaama aysan doonaynin maamul goboleed kale oo ka soo horjeedsada dowladda federaalka Soomaaliya. Suldaan Shariif Cali Xasan oo kamida waxgaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la hadlayay warbaahinta ayaa walaac ka muujiyay khilaafka oo laga cabsi qabo in uu meel xun gaaro, isla markaana garaafto madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed lafta gareen. Ururka al-shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar lagu dilay sargaal ka tirsanaa qaramada midoobay kaasi oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Al-shabaab ayaa sheegatay in Maxamed Cabdi Khayre ay ku dileen magaalada Gaalkacyo maadaama uu qaramada midoobay u qaabilsanaa amniga iyo nabadgelyada gobolka Mudug, sida ay ku sheegeen qoraalka soo baxay. Qoraalka ayaa lagu sheegay in Maxamed Khayre uu mas-uul ka ahaa ammaanka dhammaan shaqaalaha qaramada midoobay ee ka shaqeeya deegaanada gobolka Mudug, waxaana dilkiisa ka dambeeyay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa inta badan sheegata dilalka iyo weliba weerarada qorshaysan ee ka dhaca Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxa ayna dagaal adag kula jiraan dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa weli ku raad jooga dadkii ka dambeeyay dilka ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee loo geystay Maxamed Khayre, iyadoo aysan jirin cid ilaa iyo haatan loo soo qabtay weerarkaasi. Haatanna Kismaayo, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa shalay galab booqday suuqyada kalluunka ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa kalluun markaasi laga soo bixiyey badda oo la keenay suuqa kalluunka oo dhinaca ku haya xeebta Calanley soo iibsaday, isagoo sidoo kalena halkaasi xaaladaha ay ku shaqeynayaan ganacsatada suuqani uu kuurgalay. Madaxweynuhu waxa uu ballan qaaday in qalabka ay ku shaqeystaan ee ay u adeegsadaan ama u isticmaalaan soo qabashada kalluunka iyo sidii xirfadahooda loo horumarin lahaaba ay mar walba diyaar ula tahay dowlad goboleedka Jubbaland. Ganacsatada suuqa kalluunka magaalada Kismaayo ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey sida ahmiyadda gaarka loo siinayo wax soo saarka badda, iyadoona madaxweynuhu uu sheegay in maalin ka mid ah toddobaadka suuqyada lagu iibiyo hilibka xoolaha la joojin doono si dadka loogu dhiirigeliyo cunista kalluunka badda. Waa ku faraxsannahay, waanu ku taageersannahay annagoo nahay bahda suuqa kalluumeysiga. Waa ku faraxsannahay marka
waxaan rajaynayaa san isii ka darna inoo nusi dhirigeliyo oo hooshaani tan ma aragtay oo ka saaxan si wada maasirad asigeena maxaa waye in ma aragtay shaqo ina la abuuro anna meeshaan ka shaqeeyaa een maxaa jaclaan lahay inuu yacni isi abuuro shaqo shaqo isi abuuro saddexaad faaduun magan oo abdi ali dhahaa waxaan ka shaqeeyaa suuq kalluumeysiga oo jubaland hasi haa maanta xiisadeena aad iyo aad ayay u kacsan tahay madaxweyneena jubaland axmed maxamed islaam axmed madowe iyo wasiirkeena kheyraadka badda wasiir ibraahin ayaa ii agtaagan maasha allah xiisadeena kalluunkii uu naga qaabilay alxamdulillah wax kasii badan waa rajaynaynaa ii suuqeynayo meesha uu taagan yahay kasii sare istaago madaxweynaha dareenkeena aad iyo aad uu kacsan yahay kalluunkii oo maanta nagu fadhiyo uu naga wada qaabilay uu yidhi maasha allah ciyoow afraadiida karsada kalluunka uu naga wada qaaday kheyrma aan ku qanacsan lahayn uu naga siiyey maasha allah kheyr badan baa u rajaynaynaa iyo wax kasii badan jiro joogo waxaan leenahay axmedow kor allah kaa dhigo haa doodduu ilaahay idmana waxaan jeclahay inaan ka qayb qaato doorashada aan mar labaad ugu shubo hadduu ilaahay idmo oo ay naftan ugu jirto axmedow hambalyaan leeyahay madaxweynaha ugu mahadnaqayna maanta inuu suuqa noogu yimid oo si sharaf leh iyo wanaag noogu yimid oo asoo ciidan la socon oo ciidan la'aanoo la socdo noo yimid oo malaagi si sharaf leh oo nooga qaadiyey 11 kiilo 20 kiilo 30 kiilo qaar uu ku qaaday qaar 20 ku qaaday qaar 40 ku qaaday asigaa mudada qabsaday si sharaf iyo wanaag uu noogu qanaciyey maanta oo ku mahadsan yahay madaxweynaha wasaaradda kalluumeysiga iyo kalluumeysada dhammaan kalluumeysada reer jubbaland farxad weyn ay noo tahay maadaama suuqa weyn ay kalluunka nagu soo booqday madaxweynaha dowladda goboleedka jubbaland mudane axmed maxamed islaam farxad weyn ay noo tahay dhammaan iskaashatooyinka kalluumeysa ganacsatada yaryar kuwa waaweyn inuu maanta madaxweynuhu soo booqday suuqa kalluunka uuna ka gatay kalluun ganacsada dhammaanta uu ka gatay kalluun ilaa 200 kiilo ku dhawaad inuu ka gatay farxadda inoo tahay waxay noo tahay horumar in saas loo dhiirgeliyo kalluumeysada yareer in la dhiirgeliyo xagga maalgelinta si loo dhiirgeliyo maxay yidhaahdaan ganacsada kalluumeysiga iyo wax soo saarka badda sidaa la socotaan waxaan mar dhow aan furnay kismaayo 6 xaafadood ilaa nuyu kismaayo 6 dukaamood ayaan u furnay kalluunka soo qofka in subaxda uu soo ordo halka la yidhaahdo suuqa cadaale keliya in waliba xaafadda uu joogo inuu kalluunka ku heli karo waxaanu kale aan u sameynay soo socota bajaajyaal 4 xabo bajaaja waninku doona kalluunka loogu geeyo xaafadaha iyo guri ilaa guri lagu geyn karo waxaan isle waa horumar aanu gaarnay oo haddaan aan wasaaradda kalluumeysiga waanu ku faraxsanahay maanta booqashada madaxweynaha waanu soo dhaweynaynaa waxaanu rajaynaynaa insha allah ayaamaha soo socdana inaan sii kordho waxsoosaarka kalluunka cunitaankiisa iyo ilaahay kala jeedna marka waxaan isleynaa waa guul reer kalluumeysta dhammaan reer jubbaland aadaan u faraxsanaa galabta maanta inuu madaxweyne nagu soo booqdo goobtaani uu ganacsadan kalluumeysta uu ka gada kalluun aad u tiro badan marka waxaan isleynaa waa horumar aanu gaarnay waxaana sii rajaynaynaa insha allahu tacaala shaqada inay sii socoto reer kalluumeysta dhan waxaan leynaa guul iyo barwaaqo isla wararkii subaxnimo ee SSTV ayaan ku dhex jiray taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa muddo 2 bilood kadib soo bandhigay xiriirradii kala duwanaa ee ay dadweynaha magaalada Muqdisho la sameeyeen nambarka gaaban ee 991 oo dhawaan laga hirgeliyay magaalada Muqdisho. Nambarkaasi gaaban ayaa ciidamada boolisku waxa ay ugu talagaleen in ay dadweynuhu kala xiriiraan si ay ula wadaagaan khataraha dhanka ammaanka, xaaladda degdega ah, iyo marka ay u baahan yihiin in ay boolisku degdeg u soo gaadhaan. Taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa sheegay in muddo 56 maalin oo uu dhisan yahay nambarkaasi gaaban in ay la xiriireen 3,309 ruux oo ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo macluumaad kala duwan la wadaagay laamaha ammaanka booliska Soomaaliya.
wicitaanada si ayaa 300 iyo 400 kamida waxa la sheegay in ay noqdeen cabasho iyo xogo sirdoon oo muhiim ah taasi oo laamaha amaanka u suurta gelisay in ay ku soo qabtaan dadka ay shacabku tuhmeen ee lala wadaagay laamaha amaanka 10 kamida wicitaanada shacabku ay sameeyeen ayaa la sheegay in lagu soo qabtay maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan ururka Shabaab sida lagu sheegay warbixinta boolisku ay soo bandhigeen hay'adda amaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale ku hawlan ka jawaabida xogaha dhanka amaanka iyo sirdoonka ee loo soo gudbiyay sida warbixinta lagu sheegay waxaa jirta kalsooni yaraan dhanka shacabka iyo ciidamada booliska taasi oo wali laga yaabo in ay saameyn ku yeelatay xiriir wanaagsan oo dhexmara ciidamada booliska iyo waliba shacabka Soomaaliyeed iyadoo aysan shacabka Soomaaliyeed haysanin damaanad qaad buuxa marka ay xogaha dhanka sirdoonka iyo amaanka la wadaagaan laamaha amaanka dawladda Soomaaliya ugu dambeyntiina madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo ayaa ka qayb galay meertada 14aad ee shir madaxeedka ururka iskaashiga islaamka kaas oo diiradda lagu saarayay iskaashiga amniga iyo waliba horumarinta dalalka islaamka shirkan ayaa laga soo saaray baaq wada jir ah oo loogu magac daray baaqa makka kaas oo adkeynaya midnimada dowladaha iskaashiga islaamka lagana soo horjeedsaday ururada argagixisada iyo fikirka xag jirka ee dhibaatada ku haya dadka muslimiinta madaxweynaha ayaa inta uu shirka socday waxa uu kulan duceedyo kala duwan la yeeshay qaar ka mid ah madaxda boqorada iyo amiirada dalalka islaamka isagoona la wadaagay dadaalka dowladda iyo shacabka soomaaliyeed ay ku bixinayaan horumarka iyo dowladnimada waxa uuna ka codsaday dhankooda in ay sii kordhiyaan taageerada iyo garab istaagga walaalahooda soomaaliyeed madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa xusuusiyay hoggaamiyeyaasha uu la kulmay dhibaatooyinka ku gadaaman muslimiinta ku nool daafaha dunida oo shirkan u arkayay fursad wax lagaga qaban karo dhibaatooyinkooda haddii la muujiyo midnimo wada shaqayn iyo iskaashi buuxa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa uga mahadceliyey boqor salmaan bin cabdulcasiis martigelinta sare ee ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa tan iyo markii ay soo gaadheen dhulka boqortooyada sacuudi carabiya shir duceedkaasi ururka iskaashiga islaamka ee ka socday magaalada barakeysan ee maka al mukarama ayaa la soo gebagabeeyey waxayna hoggaamiyeyaashu ka soo saareen warmurtiyeed wada jira waxaan ku sugannahay magaalada barakeysan ee maka al mukarama halkan oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo u yimid laba shir oo muhiim ah kii hore wuxuu ahaa shirkii jaamacadda carabta ee degdeg ahaa ee uu isugu yeeray boqor salmaan bin cabdulcasiis kan haatan la soo gebagabeeyana wuxuu ahaa kii ururka iskaashiga islaamka shirkan waxaa diiradda lagu saaray runtii amuuro fara badan oo dalalka ku bahoobay ururkan taabanayay amnigooda iyo horumarkooda waxaana laga soo saaray baaq wada jir ah oo lagu magac daray baaqa maka kaasoo ahmiyadiisu ay ahayd xoojinta midnimada iyo wadajirka shucuubta iyo dowladaha ururka iskaashiga islaamka ku midaysan waxaa kaloo jiray oo lagu cambaareeyey loogana hadlay ururada argagixisada ah iyo falalka argagixisnimada ah in meel looga soo wada jeesto soomaaliyana ahmiyad gaar oo shirkan runtii u lahaa intii uu socdayna madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu kulamo gaargaara la qaatay madax iyo amiiro iyo boqorro shirka ka soo qayb galay waxaana runtii kulamadii xalay uu galay ugu muhiimsanaa kii uu la qaatay dhaxal sugaha boqortooyada sacuudi carabiya maxamed bin salmaan madaxweynaha iyo dhaxal sugaha waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya sacuudiga iyo soomaaliya iyo sidii dowladda sacuudigu ay kaalin mug leh uga qaadan lahayd dowlad dhisidda iyo garab istaagga shacabka iyo dowladda soomaaliya shirkan iyo kii ka horreeyba madaxweynaha waxaa ku heliyey wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah danjire axmed ciise cawad wasiir dowlaha madaxtooyada xildhibaan cabdulqaadir shacali baqdaadi iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka mudane doctor noor diiriyo xirsi fursaday